وونا غنيين مركا سمعت قال فقشتي ومركا يدو ديهو داتكا تسايو ارغغخينو تساي اي اي دوين مركا waxay duubeen inno sidaas ugu duldhin waxay leeyeen faqaftu marka nimankan dadka cunaan ay u tusayaan dadka way cunaan oo dawo ka wada arkay meesha geed balaar waxa si xusuusan ah cishadi nin ay u ju xataa magaciisi kale de ma xusuusan karo nin ay aad u ju ali injiin la yiraahdeen anestis أي عشلة جيد بلار صوغل وعيدا بدن صوغل أي رصاص تمركي هل كا دفايس كي دهال كانوا كلا أبي هاي وثنا هل كا سو كلي كسو جري رصاص تي كقول قري سور بولا سور كي مركي سو يدني كلا دوا دفايس كي رصاص تي كسو ريدي سور كي بمركي معين سريبو وحو جوردو عسو جيس labadii si gacmood isugu geeyay ninkii ilaa waxa weeyaan xaga saru kaga imanaya moogta soorkii buu markaa ugu turqay wuxuu ugu turq isagii iyo halkii uu sidaa u soo jiif soorkii waa ka dhaxba isagana bootadii uu booday rasaasti ku sii dhac bootadii sidaa uu booday rasaasti ku soo dhac labadii waa isku dhintay وونا غنيين مركا سمعت قال فقشتي ومركا يدو ديهو داتكا تسايو ارغغخينو تساي اي اي دوين مركا waxay duubeen inno sidaas ugu duldhin waxay leeyeen faqaftu marka nimankan dadka cunaan ay u tusayaan dadka way cunaan oo dawo ka wada arkay en horta dagaalka oo rag badan oo ciidan ka waxaytay mahad cali ba taliye ka ah laakiin de kulli saraakiil badan oo aan ba gurmadaan ba yaa nooyim hadu dagaalkaas de dagaalada lagu naafeeyay faqashtu ku jiray mo laakiin marka de intoon degno meeshi ima difaac ma nu gali karin mo oo de meeshaas oo hayd de meel xariis saafsaari horta faqash waxa lagu naafeeyay wixii ADR ka horreeyay oo dhan waxa lagu naafeeyay xuduuda dagaalada xuduuda.